شيخ اسماعيل عبدي هو الشيخ اسماعيل ليك او اها فينكي قدقينا بدينتا بيلي كديريري دغمدا عيلف وين غوبل كاسي سناك ايا شاعين وسودو يحي وقتي لو قونديين قيبه كميدا قدغاس اي كنوقدان ديغانكا عيلف وين غوبل كاسي سناك سيده لو كلا حقا اما لو كلا قاطا مغي هري وحانو باقو ديري حبني كسودي دينا عبيلها اوغو باقينا سوروريان قيبه مكتا اي سوغاري ما شيخ دول استاغينا وحودي aniga ku hadlaya afka culimadii garsoorka ka ahayd colaadii ceel afweyn waxaanu xusuusinaynaa cid kasta oo ay khusayso ama qayb ka ahayd arrinta waxaanu xusuusinaynaa in xukunkii colaadii deegaanka ceel afweyn uu soo baxay 1-dii bishii 8-aad sannadkan 2018 qodobada ku jiray xukunkaas waxaa ka mid ahaa in la bixiyo maghoraadka ama jifooyinka dadkii aan jifadooda la bixin 2 bilood gudahood isla markaana marka jifada la bixinaayo in dadkii dhaawacmay dhaawacooda la xaqo. Haddaba waxay ballantu ay ahayd in garsoorka culimada ahayd iyo dhaqankaba ay ciidi ka soo noqoto marka ay 2 bilood dhammaadaan si ay goobjoog uga noqdaan magta la kala qaadanayo isla markaana ay culimadu u xaqdo dadkii dhaawacmay ee dhibaatadaasi dhibtu ka soo gaadhay. Haddaba waxay culimadu xusuusinaysaa ama ay caddaynaysaa in wakhtigii la ballamay ay ka hadhay wax 7 toddobaad ka yar ama 1 usbuuc ka yar. Sidaa darteed annagoo u mahadnaqayna cid kasta oo ku hawlan habsami u qabsoonka iyo ururinta maalkii iyo magtii lagu ballamay, haddii cidda ku hawlani ay tahay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, ganacsato iyo culimo, annagoo u mahadnaqayna waxaanu ugu baaqaynaa in la dedejiyo ururinta maalkii iyo magihii lagu ballamay. Guddida culimadu dhinaceeda waxay diyaar u yihiin in ay soo noqdaan oo ay kaalintooda ka qaataan sidii ay ballantu ahayd ama ay ku ballameen. Waxay culimadu iyo dhaqanka ciddii looga maarmi waayaaba ay soo noqon doonaan marka ugu horreysa ee diyaar garowga dhinaca beeluhu uu dhammaystirmo, annaga oo rajaynayna in sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu yeeri doono. Waxaanu xusuusinaynaa cid kasta oo arrintaa ku hawlan farahana ku haysa in wax kasta oo dibidhac ku keena ururinta maalkaas iyo qabashada xilligii lagu ballamay, in wax kasta oo taa dibidhac kuwihi aanu saacidaynin ama aanu waxtar u ahayn nabadda qiimaha badan ee la qaatay ee ilaa hadda
sida aadka iyo aadka u fiican u socoto. Waxaan rajeynayaa in arrintaasi aanu ku dhicin wax dib u dhac ah oo fool xun oo dhib ku noqda ballankii iyo xukunkii. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.